In ka badan 7,000 oo qof ayaa la ildaran caabuqa coronavirus, 700 oo qof ayaa u dhintay, 400 ayaa xaalad degdeg ku jira waddanka Sweden. Xaafadda Rinkeby ayaa waxa warwar badani ka soo food saaray dadka Soomaalida ah oo 25 qof ayaa ku geeriyooday gudaha Sweden oo sababsaday caabuqa COVID-19. In ka badan 40 qof oo Soomaaliya ayaa qaaradda Yurub uu ku dilay COVID-19, tirada Soomaalida ee xanuunkan u dhimanaysa ayaa soo kordhaysa u badnaadeen wadamada Sweden iyo Ingiriiska. Haddaba daawadayaal, waxa si toosa khadka ugu jira gudoomiyaha xusbiga wadani laantiisa wadanka Sweden, Maxamed Cabdullaahi Kaahin, oo si dhow ula socday xaaladda wadanka Sweden iyo Soomaalida. Ugu horreyn, Maxamed, ku soo dhawow telefishinka caalamiga ah ee Bulsho TV, bal waxaad nooga warantaa xaaladda guud ee wadanka Sweden ee cudurka COVID-19. Waa dhowah Yuusuf, waana ku salaamaya adiga iyo baxda Bulsho TV ba. Runtii Yuusufow, xanuunkano waa xanuun dee global epidemica oo caalamka oo dhan sameeyey, laakiinse marka la eego tirada populationka ku nool wadankan iyo dadka caabuqanu uu ku dhacay waa dad aada u badan weeyaan, iyadoo ay numbersku marba marka ka dambaysa isa soo tarayaan, ayaa haddana dadka hadda la xaqiijiyey saacadda ugu dambeysay ee xanuunkan uu ku dhacay waxay kor u dhaafay 6,700 oo qof. Tirada dadka u dhimatay Sweden oo dhammina waxay iyana kor hadda u dhaaftay 600. Marka halkaa waxaad ka garan kartaa populationka ku nool Sweden iyo tirada intan leeg runtii inay aada iyo aada tiradan u badan tahay. Alxamdulillah, maalmahan dambe waxaa la sheegayaa in kiisasku ay soo yaraanayaan oo marba marka ka dambaysa tirada dadka uu ku dhacayaa runtii ay soo yaraanayso, taas oo runtii ah mid Ilaahay loogu mahadiyo. Waa tahay Maxamed, waxa aad looga dayrinayaa xaafadda Soomaalidu ku badan tahay ee Rinkeby ee magaalada Stockholm. Ilaa iyo haddeer, Soomaalida la og yahay ee COVID-19 u dhimatay gudaha wadanka Sweden waa imisa? Yuusufow, runtii marka la eego tirada Soomaalida degan wadankan Sweden waa dad aad iyo runtii u yar. Tiradan uu kaga dhacay marka laysu eego waxay noqonayaan in dad aad iyo aad u badan oo caabiqan uu haleelay. Tirada ilaa iyo hadda la xaqiijiyey ee Soomaaliya ee u dhimatay xanuunkan waxay maraysaa iyadoo marba marka dambeysa ay isbedeli karayso 25 qof. Tirada dadka u jiiftaana waxay maraysaa 730 qof. Marka inkastoo numbersku isbedeli karayo oo runtii numbersku marba marka dambeysa uu yaraanayo, waxaan oran karaa waa dad aada u badan weeyaan. Waa tahay Maxamed, ugu dambeyntii waxaan ku weydiinayaa dadka Soomaalida ah ee ku dhaqan wadanka Sweden, dhimashada iyo dadka uu cudurku ku dhacayaaba aad bay u badan yihiin. Arrintaasi maxaa sababaya ayaas leedahay? Iyadoo dee raxmaanku qadarka uu leeyahay oo qofkii dee loo qoray xanuunkan uu haleelayo, ayaa haddana markii baaritaan runtii lagu sameeyey iyada oo weli aan la gaarin baaritaankii ugu dambeeyey, waxaa la sheegayaa Soomaalidu inay ka mid tahay qowmiyadaha runtii sida teedka u degan. Waxaa la helayaa in qoys 10 qof ama 12 qof hal guri ku jira la helo oo Soomaaliya. Waxay taasu markaa qayb ka qaadanaysaa in haddii uu qof xanuunkaas qaba uu yimaado gurigii, markaas ay khatar ku sugan yihiin. Marka taas waxay ka mid tahay arrimaha runtii sahlay in Soomaali badan uu ku dhacay xanuunkanu. Waxa kale oo la cadeeyey oo la sheegayaa dadka uu ku dhacay oo dad waaweyn runtii u badnaa dhammaantood inay 90% dadkaasu ay lahaayeen amabase jireen in ay qabeen xanuunadan dadku la nool yihiin, sida black pressureka, sida sonkorta, sida asmada, xanuunada caynkaasa, oo runtii xanuunkanu meelaha uu taageersanayo ka mid ah ayaa la sheegayaa dadka badankood inay lahaayeen. Marka inkastoo dee qadar Ilaahay ay tahay oo raxmaanku qofkii ugu qoro aanu ka badbaadaynin, haddana dadkaasu runtii badankood waxay ahaayeen dad xanuunada caynkaasa leh. Daawadayaalkaasina wuxuu ahaa Maxamed Cabdullaahi Kaahin, gudoomiyaha xusbiga wadani laantiisa wadanka Sweden
oo si toos ah igu warramayay magaalada Stockholm. Yuusuf Cabdalla, dhagaxtoor telefishinka caalamiga ah ee Bulsho TV, Sweden.